taliya hoggaanka socdaalka jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Saudi Arabia kulan uu la yeeshay wuxuu wax ka weydiiyay cabashooyinka la xiriira qaadashada baasaboorka Soomaaliga. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan jidda inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Qayska. Wafdigii uu hogaaminayay agaasimaha guud ee hadda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya, Koloneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, uu ka mid yahay agaasimaha waaxda xiriirka dibadda ee socdaalka iyo jinsiyadaha, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, oo ay weli u socoto booqashadii shaqo ay ku joogeen dalkan boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo xarunta qunsuriyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, kula kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sacuudi Arabiya si uu uga dhageysto arrimaha ay ka cabanayaan ee la xiriira socdaalka iyo bixinta baasaboorada. Ugu horreyntii kulankaasi xog wareysiga ahaa waxaa erayo gaaban ka jeediyey iyo ahamiyadda uu leeyahay kusimaha qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Axmed Maxamuud Diriye Macruuf, waxaana isagu yiri: awalan ilaah baa mahad iska leh noo fududeeyey arrimahan. Taliyaha immigrationka Maxamed Aadan Jimcaale safarkiisa uu nagu soo gaaray aadan uga mahad celinaynaa, sidoo kale General Xijaar wakiilka wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, dadweynihiina sharafeeda kulligiin waad mahadsantihiin bahda warbaahinta. Inta badan waxaan siinaynaa mawduuca taliyaha iyo shacabka, annaga iyo taliyuhu shalay baan aad isku wareysannay, waa is-xuuraansannay, wixii cabasho ah wixii talooyina waa kala qaadannay. Fursaddu maanta waa shacabka iyo taliyaha, inta badanna weliba taliyaha oo xog baarsi badan sameeyey, muddana xilkan hayay, wax badanna ka soo qabtay shaqadan. Haddaba intaasi kadib waxa uu agaasimaha guud ee socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya, Koloneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, uu waqti dheer u siiyey dhageysiga arrimaha cabashooyinka ee jaaliyada Soomaaliyeed ee waddankan Sacuudiga ee la xiriira socdaalka iyo bixinta baasaboorka, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey booqashada isaga iyo wafdigiisu shaqo ay ku yimaadeen waddankan boqortooyada Sacuudi Arabiya. Halkan waxaan u nimid waxay ahayd in aan ogaano xaaladaha la xiriira dhinaca socdaalka iyo arrimaha la xiriira baasaboorka ee halkan ku haysta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool, inaan caawino dadkaas, una fududeyno inay adeegaasi sida ugu habboon ay ku helaan. Baasaboorkiisu madda ahaa oo Soomaalida inaan xuduudihiina kontroolno, sharafka iyo sumcadda baasaboorkana ilaalino, dadkana gaarsiino. Waxaa jira sharci lagu bixiyo baasaboorka, waxaa jira sharci socdaal uu leeyahay dalku, waxaa jira shuruudo iyo habraacyo, iyadoo waxaasoo dhan la ilaalinayo. Haddana dadka Soomaaliyeed ee bannaanka ku nool, ee dibadaha ku nool, sidii aan ku gaarsiin lahayn sida ugu fudud ayaan muddo dheer laga soo shaqaynayay. Sidoo kale wuxuu halkaasi kula kulmay u qaybsanaha arrimaha baasaboorka ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, mudane Cusmaan Axmed Cabdi, isaguna kula dardaarmay in loo fududeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed waxyaabaha daruuriga ay uga baahan yihiin qunsuliyadda, gaar ahaan bixinta baasaboorka. Cabdulqaadir Qayska, TV-ga caalamiga, Somali Cable, Jidda, Sacuudi Arabiya.